سلام ابو حشري تولا شيغي ان هي هيئتها امنغو حليمان احمد خليف لا حساب تمام سومااليدو waxa tiraahdaa in calaalgalkaagi ooga haata sicir roobay oo siri aad ku yaqaan lagama ceebdo salaama wuxuu dabada iyo xurriyadda ku haystaa ku jooga difaaciida xukuumadda iyo madaxweynaha qarankan buu shaqeeyay sanadeyro kumdeyro kooban oo waxa weeyaan aan 3 sano ka badnayn wuxuu hanti barbar ka dhistay Soomaalnaa dhan baa og waa nasiib darada dhacday iyo waxa weeyaan isla xisaabta laanta Soomaaliland ka jirta hadii cid la xisaabinayo oo la daba galayo waxay saleeban in la xisaabiyo oo hantidan inuu isagu lahaa iyo in dadkan masaakiinta ah ay lahaayeen in waxa weeyaan baaritaan lagu sameeyo bay ahay Mursal Aadan Barre oo ku magac dheer Arbari kana mid ah bahda halaabuurka ee Soomaaliland oo la hadlay CBA TV waxa uu ka jawaabay eeda maalintii shalay ee Xiliban Axmed Khaliif oo ka mid ah xilibanada golaha wakiilada uu soo jeediyay ogeyaha wacyigelinta iyo abaabulka ee xisbiga maxaafadka ee kulmiye Saleeban Saciid Cali anigu sheekh odhanayo waan arkay in la yeeso Saleeban oo shalay Axmed Khaliif tuuraya runtii Axmed Khaliif waa xiliban baarlamaanka annagaana soo dooranay waxaan ku soo dooranay tayadiisa kartidiisa iyo aqoontiisa muhiimaduna waxa weeye xilibanku inuu yimaado golaha baarlamaanka bulshada Soomaaliland qayb ka mid ah oo soo codaysay waana xiliban xasaanad leh oo baarlamaanka anagu aan keensano noo fadhiya hadallada aad ku hadlisay wax qiimo oo badan ma sameynayaan waa xilibanka ugu codka yariyo waxaas wax qiimo badan ma sameynayaan waxaan laakiin ku xusuusinayaa xilibanku wuxuu ku yimaadaa codka xisbiga xilibanku 1500 ku yimaadaa baarlamaankana ma jiro xilibanka xisbigiisa ugu codka bata ayaa baarlamaanka yimaadaa codku ku fadhiyaa Axmed Khaliifna ma aha 1500 sababta ka qaldan qaabka xisbiyada looga soo baxo dib ugu noqon leh salaama wuxuu shalay toola sheegay in ay hay'adaha amnigu xiliban Axmed Khaliif la xisaab tamaan Soomaalidu waxa tiraahdaa in calaalgalkaagi ooga haata sicir roobay oo siri aad ku yaqaan lagama ceeb doono ma aha maanta shaqsigii ku oran lahaa cid kale ha la daba galo salaama wuxuu dabada iyo xurriyadda ku haystaa ku jooga difaaciida xukuumadda iyo madaxweynaha haddii aanu difaacin xukuumadda oo madaxweynaha kaaga dhaweyn sharciga wuu la xisaabtami lahaa waxaana markhaati cad ku ah salaaban wuxuu ahaan jiray nin shaqaale ah oo shidayare ayuu shaqayn jiray masaajidna khadiib buu ka ahaa qarankan buu shaqeeyay wuxuu hanti barbara ka dhistana Soomaaliland oo dhan baa garanaysa oo taqaana sanadeyro kumdeyro kooban oo waxa weeyaan aan 3 sano ka badnayn wuxuu hanti barbara ka dhistay Soomaaliland oo dhan baa og waa nasiib darada dhacday iyo waxa weeyaan isla xisaabta laanta Soomaaliland ka jirta hadii cid la xisaabinayo oo la daba galayo waxay saleeban in la xisaabiyo oo la daba galo oo hantidan inuu isagu lahaa iyo inuu qaranku lahaa oo dadkan masaakiinta ah ay lahaayeen in waxa weeyaan baaritaan lagu sameeyo bay ahayd laakiin wuxuu hoos galay oo waxa weeyaan ku gabanaya xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisa waa shaqsiga kaliya yiri waxaan ka baxay xisbiga kulmiye oo waxaan ku biiray xisbiga wadani gelinkii hore gelinkii dambena yiri istaghfarallah waxay ku muujinaysaa inuu saleeman yahay shaqsi la haysta oo wax weyn xor aan xor ahayn oo wax weyn aan waxa weeyaan madax banaaneyn sifo kastaba ha lagu haysto laakiin isagoon xor ahayn oo la haysta ah oo waxa weeyaan aan qarankana la xisaabtamin inuu maalin walba nin xilibaan xasaanad leh oo waxa weeyaan isku taaga saleeban waxaan u arkaa ayaan darro weyn oo qaran ku gaabsatay waxa kale uu sheegay in cadaalad darro tahay in gobolada qaarna 1500 laga soo baxo qaarna 6000 laga soo baxo hadduu saleeban cadaalad darro waxa uu cadaalad garanayo oo sheegayo waxa uu adeer Muuse Biixi Cabdi madaxweyne qaranku waa isaga gudoomiye maxkamadda sare waa adeerkii wasiirkii maaliyadda waa adeerkii janaka ciidanku waa adeerkii cadaalad darradu ka raadinaya Soomaaliland kale saleeban ma garanayo waxa la leeyahay saleebanow hadalkaagu wuu nagu batay ishubso sidii sidid mooyaa dhulacaaga hubso waxaanse ku ogahay oo aan hubaa
هذه الدول كان اعتماد الدولة بلشان وحويان وش غيسا إن تهدد كقرن كان له حساب طمية وحويان هنتذن يدق على هن يحولها مشكوك يعني للدبق اللي ناتهاي وأنا لقاها هرين قرن كان وحاز وش غبطي وحي كهجا مكان بنكوجة قارية هاتبا إمك لكن أدير كاسكي هوستير لكن إدب لهو أي أن مرسل مكو حتى ذكر دوان إن سلبان دقارة للصدي هنتي قرن كا أدو هذا شيء دين سو محل عدين وهسا ولا الصومال لا وحكة لغرسوني ما تشيران وإذا الخديبة مساجد قطة كآخرينا وها كتاب كينا وطورة وحويا وكتقي قرن كوشقي هنتي الصومال نكو جدنا ما تشيرين أنا ونا واحد تاجنا هاي سومالنا سلابان هنتذنو وحويان بربرة كوي قارتي إنه قرن كوري هاي ينو وحويان هنتولها أيت هاي بارتان هلا قصمي بارتان هلا قصمي إبران شكر سي بي تي في هرجيزة واو أسبوع كيسو في عيسى حبيبي متكيش سما ما شاء الله سامح معك شو بصير واحد كوش بتحيل مفرم طبعا $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها